meesha uu ka taagan yahay السلام عليكم ورحمة الله waa وبركاته. nimankan qabsaday wadanka ilaa afna ayagaa madaxa kaga fadhiyo dadkiina ayagaa dhibaateynayo magaci isaagna ayagaa halaynayo muuse iyo wuxuu wato iyo saleeban gaal meesha haday ka tagi lahaayeen waxaan aaminsanahay oo xisbigan wadani lagu fiirin lahaa ayagoo go'ninkooda iyo go'n iskutaagooda ku taagan haddana soomaalida kale inaysa dhibaateeyeen ba aan u aaminsanahay kamasooqa dagaalka hadda laascaana markuu ka dhacayay ninka garaxajis waxay lahaayeen war ha la wada hadlee dadka guryahooda oga soo baxa ha war oga soo baxa war oga soo baxa nin kasta oo garxajis oo hadlo intaasuu ku taagnaa macal dhallinyaradoodu waxay raacsanaayeen hadalkii garaajaamac ha la wada hadlee dadka horta guryahooda war ninna xoog laguma qabsan kara muusena wuu soo arkay maanta marka wuxuu ku dabaqayaa dhibaatadii kasoo gaartay sool buu wuxuu ku dabaqayaa mar uu noola shiro abi iyo mar uu la shiro uu yidhaahda hawadii baan qalqal geliyay iyo maruu xamar dad ku ceceejiyo uu yidhahda diyaaradaha la ii soo saaro iyo maruu arrimo kale uu furo buu ku dabaqayaa laakiin wuu og yahay shacabkii inay kasoo horjeedaan weliba waddanka sool iyo sanaag iyo cayn aan agu aan kasoo jeedo anoo gabar dhulbahanta ah haddana waxaan aaminsanayaa haddii ay nimankaas wadani waddanka ay usoo bixi lahaayeen in xataa ayagu dhibaatada badan hadda haysato iyo sixirbararka iyo maceeshad xumada iyo waddadii ka xiran sool xataa ay xal u helaayeen xataa ay dhilayeen warre abti oo waddada noo fura xataa wax noo soo maraan ilan waddankii dhan waa kala xiran yahay anigu aad saare ilan somalilan bay ahayd weli haddii rajo ka leedahay ay leedahay waddani marka horta hore nimankaa garxajis horta intuu cirka u jiray u jiraa inay tala ka qabtaan somalilan maxaa yeelay waa niman loo heshiiyey weeye garajaamacna hore u sheegay nimanka waxaa lagu wadaa gunnima lagu wadaa waana loo iyaga keliya iyo isaaq oo dhan weye isaaq waa sideed lafood toddobada kale baa isku dhinaca marka iyaga laga tago marka waa aad bay u adag tahay inay soo noqdaan niman baa meesha jooga leh bahashaan kaadadeenaan usoo cabnay inkastooba dagaalkii ee s n mto boqolkiiba toddobaatan iyo ka badanba ay ahaayeen nimankaa garaxjis haddana taladii oo dhan waa lagala wareegay waana arrinta keentay maanta in bariga dhankaa bariga dagaal lagu mashquuliyo maxaa yeelay saad ka wada warqabtaa maanta haddii samaroon kaco ragga ugu horeeya oo nabadda raadinaya waxa waaye nimanka habarawal oo leh galbeedku yuusan naga gubanin dagaal uma baahnin nabad baan rabnaa laakiin had iyo jeer waxaa laga simanyaa in bariga uu ku jiro dagaal joogta oo marna si aan doorasho loo qaban doorashokliyaba maaha waa taladaa la rabaa in laga mashquuliyo waxa waaye garxajis hadduu nabad helo waxa waaye taladii dalku soo fiirinaya iyo habar jecla labadaba laakiin hadday dagaal kusii jeedaan waxaa la leeyahay annagaa briis dhacay iyo waxaan idin siinaynaa ee dhulbahanti iska celiya iyo warsangeli maya ciro ninka ciro la yihahdo ilaa hadda waxay ku mucaaradayaan ay u haystaan ay leeyihiin wax laguma aamini karo minis mu soomaaliya caayo mu waddamada jaarkanala caayo ninka ciro la yihahdo waa nin aad iyo aad duglimaasi u ah oo wax badan ka fiirsado ninkaas dadka kuma dhacdhaco oo soomaalida kale gaar ahaan uma caayo sida kuwan heega ee dadku u caydo uma caaya maxaa soo haray dagaalkii ayaga ay ku qaadeen maxamed siyaad iska daaya ayaga dhexdooda marka islaayeen xataa nimankan garaxajis dhulbahanta usoo gurman jiro dhaawacoodana qaadi jiray rasaastii hubkii ciidankii wax walbana u geyn jiray oo xaggaasna ayaga way kasi garabsan jireen oo dhul ahaanna way isasoo xigaan laakiin annagu waxaan aaminsannahay haddii uu waddankan isbeddel ku yimaado isaaqa dhexdiisa in xal heli lahaa oo xataa dhibaatada xamar taallo uu ka yaraan lahayd iyo culayska saaran inay ka yaraan lahayd iyo isqarxiskan iyo al-shabaabkan iyo waxaan iyo dowladdan lixaad oo nalaga dhex sameeyey inay baabi'i lahayd baan u aaminsanahay marka ayagiina muuse qorshihiisa waxay ahayd garxajis inuu ku dhufto dagaalka dhulbahantaha soo degdegay maahane qorshaha ugu weyn muuse wuxuu ahaa talada si uu uga fogeeyey inuu garxajiska ku dhuftay ahayd laakiin xasan sheekh dowladda xasan sheekh waxay ka gaabisay markii owdal state ay kaceen inuu taageero sida ugu dhaqsiyaha badanna ugu dhawaaqaba ahayd laakiin xasan sheekh asaga laftirkiisa xoogaa jilicsanaan weyn baa ka muuqato because waa janiskii ugu dambeeyey oo halkaas xasan sheekh isagaaba la rabayba muusuu la socday muusuba la socday ninkii badbaadiyeba maxkamada ka badbaadiyey muuse waa isaga muuse waa ogahay annagana wixii ogeyd uu nagu fiirsanayay
سجال بيض إنه واحد نقول فرسنا يواعوا لكن هذا حلك أوفل أو حسن شيخ تحنس أوين أو ولا قد فصدع عن سومرين سوماليا وأوضل استاد أو ما أنت تاعن إن لقف عينيش ما أوضل ما أقنصن كروم عيالي إسماعيل عمر قيل لا ديدنا حسن نوحوسن إسماعيل عمر قيل وصن رالك إين ما سمعنا هذا إسماعيل عمر قيل وقول يحي لينو حد كيبوك حداي ما حتى وحي كدن بي منقان لكن وقتك عن كهد لينو وقتك دقالك اسماعيل عمر قال اسقي باقيل قيل كجرا او وху اوغاداي ان غودونكا لا ربا با انو اسغا لا ربا وايو حدي اي هلكاس اورمو تيمادو ان وها ايمانايا ان غودون لا غليو ان جابوتي سومالينا او كغو هدهونا عنفر لاغ سو هوبيهو هلكانا اي كبخدو وخ سومالي لا سومالينما لا يراهدو او جابوتي ان با سومالدا جابوتي ميشا لاغ سارو او عنفر لا عنفر اي قبسato دبدهدنا مخاي اهيد سيدا Soomaali loo jabuuti looga farmaroojiyo taas aa imaanaysa tu hadda ka dagaalamay oo xadka ugu xidheena waa taa tu hadda baamil goboleedka uu la rabo maxay ahayday een maxay ahayd beesha la yiraahdo bahalkiina waa taa een maxay ahayd boorame wuxuu la rabaa waxa weeyaan een isagu hadda waa raali raali buu ka yahay in la siiyo maamul goboleed waayo een hadii halka xabashii soo fadhiisato isaga go'doon gelaya haddii go'doon galana waxa weeyaan Soomaali soo heelinaysa ma jirto marka dhibaatoodu isagay ku imanaysa wax la yiri war waxa day waxa ka dambeeyay waxa imanaysa in isagii go'doon galo maxay qorsha ugu weyn dagaalka afar iyo afar tii deesabo ku socday waxa waa in dhulka afar soo dejiyaa la rabaa laakiin waxaan u arkay magaca Soomaalinimo inay ka baxdo Jabuuti waayo hadii magaca Soomaaliyeed Jabuuti laga qabsado canfarimaanta qabsato gacanta Soomaaliyeed Jabuuti way ka baxaysa Soomaali way ka baxaysa khalas waa la qabsanaya hadii nimanka dictatorada aqli ma laha ay waxa ku fakiraan marka taas ayaa laga ayaa in laga hortaga ah sidee looga hortagi karaa ninka dictatorka anaa noolaanaya ama dadka baxtiyay uu ku leeyahay maya okay. Ninkaas dictatorka ah hadda uu waayay arkay wuuna arkay waayo hadda hubki ugu badnaa baa la siiyay nimanka la yiraahdo een maxay ahayday een bahashii la dagaalamaysay hubki ugu badnaa baa Ethiopia siisay waxa kaliya oo maanta uu maxay ahayday uu leeyahay isaga laftalkiisu Turki buu weydiistay turki buu weydiistay maxay ahayd ee gacan turki buu isu dhiibay sabab ogid yaa wey horta waxa weyn laba xaq ah xaqdaray marka sheekadu way xun tahay xaqdaray guushii saxaq ay isku dagaalaan anaga xasan sheekh maanta laas caana wixii loogaad ka socdeen waa ka hadli waayay anaga taas waa uu nagu dhibaatay maanta asagay ba haysta waata la leeyahay diyaarada isku dhici gaare iyo een dadii baa la bixiyay dee hubku bay noogu soo dhiibay marka inta maalinta hubku way noogu soo dhiibay hadaraas saasata waa madaxweynaha iyagii magaci Soomaali iyo madaxweynaha magaci Soomaali buu noohaya war xasan sheekh waxa weeye almar diidaad ha hadlo almar diidaad ku sii daayo diidi mala hayna dar macaane adbab kaaga madcelinaya dacaro horta programkaaga waa la socday ilaa iyo dhow sanaba ku xiranay ilaa iyo wallahi billahi waa ku dhageystaa inta groupka ku jirtana waan salaamaya inta hoos joogta iyo inta la dhageysanaysa fikradeedan ka dhiibanaya meeshan waxa weeye horta niyo wax dhiba iska jirta Soomaaliya waa iska dhibaataysan tahay dacarna wuu ka hadlaa wallahi waan dhageystaa khudbaduhu soo dhigo waa nin Soomaaliya oo yani Soomaaliland ma nabca Soomaaliya nooc doonto iyo gobollo maxay yiraahda maamul goboladada ma nabca runtu ka sheegaa wixii xaqiiqadu soo gudbiya waan dhageystaa wallahi marka aniguna shacab baanahayo dowladna kuma jiro afkaartayda waxaan qaboba ayaan ka dhageysanayay meelaha faska fiirsada marka ta Soomaaliland baa u soo noqonaya Soomaaliland
هورت النيو صدني صدع سنة أيام مسكحدي لجحذي وحوي حدي لجحذي وحوي وحلو برباري عروتي هاد صدني صدع جاري صومالي يعني نعب يو صومالي يعني دشين أيام غبر باري ما نلو تهدر وعلي ميت يا قدامي كان لسيسي حتى ويل كل قاضي أو الله نحرسته أو فكيس فسقينا أي ميت كيس هرجسات لقيه أو لو أس الله نحرسته ما نلاقي هاي لكن ولا سياسة دي وحلا قد يجنا يا نفس السياسة حتى ما يلبى لو بودا يا إتراف كي تو إصدع في واحد تعرنا ونمنك كليه أو كهد لا سومالي نسك لكو إن من ماذا كتاليا أو أفكي سب يعني ماسو كجوغو أو قفنا أفكو كد دفاعا قفنا حبتو كد دفاعا أفكي سو كد دفاعا دعر والله واندقيستا تاسل كاسا وطين مركا تدكا سومالي لانا ووالا لهانا لبكا سهتبتين سومالي لبكي وكالبس حمر دارود إيو سومالي ودنبا ودتغنين حمر يعني وعي هاي ومدعي سومالي مسكا دامك سومد حالك الدلا حمر وعي هاي ومدعي سومالي سهل وبيعب ومدعي سومالي قفك استوهنو يعني أقول صدا إني سومالي مدعي دي حمر تاي حمر هدي بربورتورا سومالي كلاو دسنانا إيو قبل دسنانا إينا مجراي ولا سومالان ولا بودلان يوعن يمامل قبلت لسنانا يمجدتو مركا الخوية دي سوماليا وحمر ويه مركا الوبي يعبو مركا انتا عن كغي مادو فدن لقذانا يو مصبه يو وقور وريغا يونا وحكا سعونا يمال تاوالا سوحر حالا يرادا حدنا هودي بالاسكو هستا هودي والسكوا استلبت يارودت بس كده عكاري أن مقلنا قدر إيروسي توبيان إيرلاين لكن تسوى بين على اللعيا ذره وتسوى بين وحكت شر ملها ما ميديا تعرفنا وعم ميديا يمحل إلى فيسبوك تاسو حبك ما شر ولا سوبى وصاح قيصر إن تعرف هذا ما حق يجيك هذا وحس وسكوا هذا يجي وحكي شر على له كده نيو نمكة سومال لما وراهن إلهي عقل جهوسو عليو إلهي عقل جهوسو عليو عندنا منهن منهن ترى عندنا هاي وترى مجعلنا هاي إلهي عقل جهوسو عليو حتى بيلس كده فنايا يسومال نحبكم سمي إلهي عقل جهوسو عليو وكتو كبكبينا يا سومال إنت ذي كلا ويس راعي حويه يدارود إلهي يفكوم يسكتور إلهي كينيا حبتي صدح مرتين 1991 إساقبا مبقارين لفرنا مسيدانو حانس كمدلين لفرنا مسيدانو قراعة وضعنا دارود لهوية ندلين ما أركيسي لكن غير كان هرس إساق ليرادو ضدن قبوضو كترتو إسو مال نعاب لفت نقان نوو كانان هم قرنوا يا مالك كانان تاسو عمي لكن واتولكيا وأنا سوق بجبينا يا متعرو ونكبر حينا هذا المعنى. أدي خصوصا لأن خليه على روح رأي أم تطلع. بدك عصب سوق أبو قاعد سوت هذا مية. وحوية. هديد محيط ولاي ماشان ديد عافي ماد شيرو هرتو والا صوال لابلا هاي ووض هذا البلد إلا لكن بلا عافي ماد ويان ددكو داد بلا عافي ماد وانو وحانا ميسان اي داد كانين هاي سيساق حين ومحيط ولاي لابي صدن كي دادكي سوغا اكتي يوديا داهيد سينا دالكا كوبيرتو دادكي ويان انو تاسبان اي ميسان اي
dadka kale waa caadi waad ogid maalintii badal isku hayay in burca iyo maxay toolay berbera iyo laga soo baxay in marka in waxaan idin leeyahay dadkani dad caafimaad qaba ayaa lala hadlaa ama maskax qaba ama dee in maxay tahay mentally qof ah lalama hadli karo mana lala heshiis qof kule maanta oo dhan waxbaad dee waad idishe dee walaal ku dilaya waan is dilay oo kali maxay toolay ma aha wax keliya dadkaagaaba dadka dilayay ilmaadeeraday bay ahaayeen wixii halkaa maxay dihi saraakiisha ahaa marka aniga inta ka midii hadda iminka dee waxbaanu maaragta yaa meel isla dhigi kar laakiin dad baa jira xasaasiyoonaya oo maanta haddaa taa tira anigaba gawdaa layga saaraya marka waxaan ku odhi ilaahay dee caafimaad ha keeno ma garanay wax lagaa sheekeeya walaal caafimaadku wuxuu imaanayaa marka awdal iskaad la aqoonsado oo meel ay iskaagto taasaa caafimaad maskaxdunta iyo xaqiiqada ayaa rabaa inaan idiin sheego soomaali wey iswada dishay waxaan idin tusinayaa mataqaanaa nin 1300 oo qof dilay oo isaaqan ku tusinaya oo hawi oo reer koonfura dilay ayaan ku tusinaya hal nin oo isagu qiranaya oo qiraal ku ah inuu dilay 1400 oo qof laanahu isagoo la xiray oo dhibaato yar loo geystay oo xarig bes oo la xayay oo xarig waay ayuu wuxuu u dilay taas bedelkeeda 3300 oo qof sida uu qiranaya isagu ilana dhegaysa adiga waqtiyada arabsiya lagu leynayay xargeysa waa diyaarka qaybta hoosteeda yaallaad maxay daanka ka sheegaya kantoolka hadlaya berberiya burco soda garan anigu intaan tiir ahaan ku hayo ya een garanayo 16 kuwen daqay xoradaad halka anigu waxaan ka tisaa guutada kontonaad atar weyne guutada kontonaad gaas karlaad bali cabane ur toddobaad ur jitiraysanaan ka soo haray way hadaba goormaa lagugu xukumay jirka dibka waxaa laygu qaaday arrintii wuxuu ku leeyahay waxaa la dilay 17,000 oo askari oo ciidanka soomaaliya ka mid ahaa oo isaaqa ma dhicin weligana lama sheegin laakiin isagu muxuu ku guday hadalkiisaas 1500 saasaa isugu xagnay labadan qof anigu waxaan la xignaanin cabdi muxamed bay saare loogu jiro cabdisool xun oo ciidankan biliska ka lugan lah sare ayaan isku xagnayay si jawaan kale lagu tuuriyay goobtii wax lagu dilayay baa la geeyey sida wuxuu dhahay waxaan u taginay goobtii wax lagu dilayay 3 brontd ay taageen caagi shee walaayakaa soo taagantay afar shan meelood oo sheewasto ciid saartay oo ciidankii laga soo qaadayeyna marka waan staraynay inaan diliyo way de tuwal soo laayaba gobloodin ba lagu soo daayay naagteeda soo aad garan ilaahay nin buu noo diray iyo nin baa loo diray waxaa naga sii daayay ayaynu ahayn shay ninkaasi kugarin baa cabdullaha cabdiraxmaan sheekh baa looga shiiy markii bale cabar haystay nin ilaag naga hornu ahaa intiiyo ku wanaagsanaan tiiyo oo rugkii hore meesha shoog shiray waxaa suuqa jiray ninkii soo gaadi xaajida wata 24 nin oo ayadankeedii guurtada ka midla gaariga ku sitaa waa ale saunulaya inuu soo galay ya raasu kii jirka lagu fudinayay yaasaanbaari loogu tufiy ya kufurugu raga meesha ayeegu dhalmaadi ciidanka yaalayn kara waad maa ciidanka yaalay saaqnayaa maanta ulayaysa ya waa laga soo guuyay ya uuna qaaday waa hukumaanaan hooran nankii jiraa loogu baray jeel kundajeeyey jeelka waxaa noogu geeyay nin kabtenaa oo saaxiib leedaa durbaanta ayaa haysta wuxuu ku yii saalaw ciidankaan ku keli waa ciidankaygii ya anuu isaaq iyo waxaa gaa ruux ciidan soomaaliyan haystay ya sidaan kugu jiray aan kugu imaado
كهر وكشاكين يا دباتي لسمي يا بنتا لسمي يا مانتا دانا ودن بيسي او موسى داتكا كوالا شلا سرايو ورولا لا نجر وقوي موي سمبا كايل بحمبا كمال بحان ميا ماي ماي ورال انو هاي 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 تذكر تماماً تمشي رواتها وقري ورعشت لكن صوبت أي ترساس ورع الوام هاي إيه السبب لسيو كريم بلسيو وشغول بلوسبي ككلام بكل صورة حرت واو وحنا وص واو حاس وارك العشرين واو حينا فهم كريم صوت يساور علي ما أنت واو حلا يرهبا تذكر مسؤولية حبر شباب بالحرت إن أي شيء كان صواب تلوجو قروي مدي يا حباد إيه سيد تذكر نفط ووتر تري أديقو فبالحرتي لكن لو اتينو انتا لو دو واير وريبا بيرو هو كلا غوي جيركا الى دفرمايس كوار انتا لو حريستو وذو كدو وقت تحسيدينه لكن وحا جيرا سولان ادو حين حي فيري ماركا حيلي او نيكاسي كهلي صدن يا صدح سردود فرتود يا ما انت صدن يا صدح سردود ددود وا اسكو هلويد هلويد او لوغو كي ولايو دادك رير وقوي وهذا بويسين اللي قدرك سي بويسين سيدي لو سينا 2024 إلا 87 باب بويسين اللي قوضا مالي فهم إياه ومالي والحقا اللي دين وضا حقا دو سعطان ما أنت موسيحي اللي كان هدى ميت وكوكر برارانا يساقع ودي ذي هرقيسين وطاقعوكو يساقع النول بلو دي ذي يساقع النول بلو دي ذي وحان لو شيقيا كوارا ويل ير او تيرا طبان سنظام يسدي سنظام ايا قبيلة وشوغان كان ما أنت لديري habeen walba ninkan hargeysu ku hayni hargeysu sidoo doono u tagay soo doono dhaxmaray ilaa gabiil ilaa hargeysa maanta waxa lagu eedeynaya dawladda Soomaaliya dhigi dawladda Soomaaliya ma aha hawiya dilay baa lagu leey macnaa baashu waxay ku socotaa hawiya dilay ilaa dawladda Soomaaliya maanta waxaan hawiya ay kama tabiyaan xaqligaan ku sheegaya baashu baashu ku socotaa maanta maxaa loogu baroranaya marka ninkan kuwa goota cade lagu qaqabtay ee shirka boqola muusa mu ka hadlo ومال المرجع موتيو أو يراد ولا السود دايو وراك ولا هرالو مو حل راديو كوا راديو كان يقام أورا والكمجر تدا كواسي ما حد كشة كينسها وأكو شيران
وكجيران وكجيران وعن موضي يا برجع الله أفر سركال أو هبرة ولا سكنا في انت شعبك أفر سركال أو هبرة ولا كجرة مو قال لي يا أخوة سكنا في كو عسكرت أبان كل سراكيش أفر كل أينا برا ولا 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 أبو كوين يقى وكير أنا سعيني كير يقص ها كير يقص هذا كوين أنا كوين يقص هذا كير يقى ها وايو وايو وحوي النفس يا صداد بقى ماشي يقول ربع ويرو كنكتو دتكينا أوت صح مان دتكي أوت صح المحل هيدين عيب شجليه دو النفس يا صداد بكده يا هلكا isagoo isagu ka dambeeyay dalidiisa dalida ninka isaga ka dambeeya isagaana nafis siyaasadeed ka deeya walaalo horta ismuuse muuse iyo dadka taabacsan waa dad xanuunsan anigu taasbaan aaminsanay waxaan aaminsanay dadkani muuse taageeraya ee bilaa in dalaanta u taageeraya inay dad xanuunsan yihiin bay aan yala tahay oo dad xanuunsanayo maxay toolay yihiin maskaxda la wada maray ملاسات واحد عيب عبين أنا وقرن معي والله والله سحوة يا مطلع بيرنا الشيء والله